culimada gobolka togdheer waxa ay bulshada somalilan u dardaarmayaan cabsida ilaahay iyo inay isaga tala saartaan toobadkeena la yimaadaan. culimada gobolka togdheer waxa ay bulshada somalilan u caddaynayaan in xanuunka COVID-19 uu leeyahay khatar caafimaad oo gaarsiisan inuu sababi karo dhimasho, sida haddaba uu adduunka u aafeeyey, mudanna in laga diyaar garoobo. culimada gobolka togdheer waxa ay fatwo ku soo saarayaan in qofka muslimka ah ay u bannaan tahay inuu ka hari karo jamaca iyo jumcada haddii ay jirto khatar caafimaad oo halis gelin karta noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. culimada gobolka togdheer waxa ay caddaynayaan qodobka shanaad sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimada somalilan ee ka qabsoo xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda somalilan kuna taariikhaysnaa bishii afraad farteedii 2020, iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga COVID-19 ee heer qaran, midna kuma jirto in la xiro masaajidda, haddana ma muuqato daruuro keensanaysa arrinkaas. sida aynu la wada soconno, xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. haddaba culimada gobolka togdheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Soomaaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan dowrkooda haddii aan la xidhin lana joojin dhibta ka timaada waxa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. culimada gobolka togdheer waxa ay ku talinayaan in la ballaariyo guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee qaabilsan wacyigelinta xanuunkan, laguna soo daro qaybaha kala duwan ee bulshada. durba waxaa muuqanaysa saamaynta dhaqaale ee uu keenay xanuunkan COVID-19. waxay culimada gobolka togdheer u soo jeedinayaan xukuumadda inay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkaba, isla markaana looga baahan yahay qorshihii dadka danyarta ah lagu taakulayn lahaa. sidoo kale culimadu waxa ay ganacsatada ku boorinaysaa inay la dareen qaybsadaan bulshadooda. ugu dambayn, culimada gobolka togdheer waxa ay bulshada Soomaalilan ku adkaynaysaa inay qaataan dhaqangeliyaan talooyinka ka imanaya bahda caafimaadka, isla markaana ay ku dadaalaan in kor loo qaado nadaafadda si gaara iyo si guudba.